maanta waynu arkanaa waxqabadka dugsigu uu sameeyey inaynu samayn karno ama aynu hantisi karno sida baabuurka yar aad maanta arkasiin uu socdaa halkaasi. Maanta waxaan soo bandhigi doonaa inaan idin tusi karno saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada. Halkan waxaan ugu soo bandhiganaa maadaama aan nahay baxdii waxbarashada inaan baabuurka yar ee aanu samaynay aad diyaaradda aad arkasiin inuu samaynayo dhaqaaq. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu maanta samayno arrimahan arrimo ka horumarsan. Adiga maanta uu muuqda waan halkana waxaan soo saartay waxaanu xafladda halkan iskugu nimidnay anigoo joogna goobtuna ay tahay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gebile. Dugsigaasi waa dugsi qadiimiya oo anigayga bidaareystabad uu yahay iskuulkan ka soo baxay. Kuwo kale oo taariikhdooda la odagay inakiya waa ka soo baxeen uu yahay ayaa waxa halkan maanta lagu soo bandhigay walxo ardaydu ay cilmiyadii iyo cilmiyadii sayniska ay ka faa'iideysanayeen ay ka soo dheegteen oo inaka yare fasalka lixaad ee maanta bateriga moobeelka ku dhaqaajiyey baabuurkaasi baabuurku ku dhaqaajiyey bateriga moobeelada oo halkaa ordi doona oo ay dadku daawan doonaan. Waxaanu sheegayaa ummadda iyo bulshada dhammaan ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Maxamed Warsame iyo ardayda ka barata gobolka Gebile iyo dhammaan dalka Soomaaliland oo dhan, nacam, waxay u tahay kudayasho, ayay u tahay wax soo saar inuu ilmuhu hindiso. Maaha waxaa la hindisayaa baabuur, nacam, tani waxay noo tahay in la hindisi karo wax. Waxaan maanta halkan aan isugu nimidnay xaflad aynu ku soo bandhigayno aqoontii ay barteen ardayda dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, iyadoo in badan la odhan jiray dugsigii Sheekh Maxamed Warsame isbeddel ama burbur badan baa ka muuqan jiray la odhan jiray. Imika waxaad arkaysaan ama aad indhiina ku arkaysaan isbeddelka muuqda iyo tacabka badan ee la geliyay ardayda. Waxaanu aad u hambalyeynaa fasalada lixaad oo dadaal iyo karti muujiyey, gaar ahaan fasalka CC oo isagu hawl weyn CCB oo hawl kaalin weyn ka qayb qaatay wax soo bandhigidda waxyaabihii ay barteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda ikhtiraacday qalabkan yar. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyo weyn u dirayaa ardayda dhigatay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame oo had iyo habeen u taagan sidii ay u muujin lahaayeen ama u